akhyaarta iyada aanu jecel lahow idilahaantiinba marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono isla markaasina aynu ku jalleeci doono ciyaaryahanada kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo ka kala socday dalalkaasi Zimbabwe iyo Masaarida, oo markaasi fooda isku daray koobkii markaasi 2019 oo ay isugu yimaadeen qaaraddaasi Afrika, iyadoo guushu ku raacday xulka markaasi ciyaaryahanada dalkaasi Masaarida oo sidaasi lagaga badiyay xulka markaasi ka socday dalkaasi Zimbabwe, iyadoo ciyaartaasi ku soo dhamaatay 1 gool iyo waxba. Haddaba aynu ku bilowna warbixinteenna, ciyaaryahanada kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaa ciyaar final oo isugu yimaadeen ciyaaryahanada ka kala socday dalkaasi Masaarida iyo dalkaasi Zimbabwe oo fuuday isku daray. Ciyaartaasi waa aad u xiiso badnayd, isla markaasina taageerayaasha labada dhinac ay aada u soo buuxdhaafiyeen fagaarihii ama garoonkiisa lagu ciyaarayay. Ciyaartaasoo aad iyo aad u xiiso badnayd ayaa waxau ahaa tooshka markaasi ciyaaryahanada kubadda cagta u sida ee dalkaasi Masaarida Maxamed Saalax mid markaasi goolashaasi goolkaasi sigayay dalkaasi Zimbabwe, isagoo dhowr jeer markaasi goolwaduhu dirqi kaga badbaadiyey. Inkastoo Maxamed Saalax kubaddu soo sallaxay ay markaasi goolka si fudud ku gashay kadib markii difaacyahanada kubadda cagta ee dalkaasi Zimbabwe ay iska difaaci kari waayeen jamaahiirtaasi dalkaasi Masaarida ee kubadda cagta. Arrintu si kastaa ha ahaatee, ciyaaryahanada dalkaasi Masaarida ayaa waxay la yimaadeen daqiiqadii 40-aad gool qurux badan oo markaasi mutacaashiqiinta kubadda cagta meel kasta oo ay joogaan isla markaasina ay kubaddaasi kala socdeen kaga farxiyey. Inkastoo tarabuunkii goobtaasi fadhiyey mar keliya subaxan iyo qayla isku daray, goolkaasina waxa uu noqday gool markaasi dalkaasi Masaarida rajadii kubadda cagta ee qaaradda Afrika inuu sare u sii qaado isla markaasina uu ku guuleysto koobkaasi qaramada qaaradda Afrika. Dalkaasi Zimbabwe ayaa weeraro badan oo uu ku soo qaaday ciyaaryahan goolhayaha ciyaaryahanada dalkaasi Masaarida waxaa ka difaacay ciyaaryahanada xulka qaramada qaaraddaasi xulka qaramada dalkaasi Masaarida. Inkastoo goolhayihii markaasi dalkaasi Zimbabwe ka socday uu ahaa xariif xariif dhaafay, inkastoo Maxamed Saalax uu ka dhalin kari waayey goolhayahaasi, goolhayahaasi dalka Zambia marka Zambia u dhashay ee isla markaasina goolka ugu jiray ayaa waxa uu gool wada laaciba. Run ahaantii ciyaartaasi aad u xiiso badnayd, ayaa guushu waxay ku raacday dalkaasi Masaarida 1 gool, halka sidoo kale dalkaasi Zimbabwe ay markaasi guul darro la soo kulantay. Warbixintaasi waxaa idinla wadaagay halka naga soo jeedinaya aniga waa Idris Ismaan Akhyaar. Intaynu warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doonno saasi isma dhaafna, wabillaahi tawfiiq. Indhaha ku doogsada qalbiguna qasii daran, indhaha ku doogsada qalbiga qasii daran, hoy hoy qalbiga qasii daran. Nailo tardanayan padna dasta chova.